حقيها دولستا حسبك معارضك وطني نور الدين إبراهيم عبدي نور الدين ديني ومانتا سيخا ساوغو رمي تلفيشك عالمي كارسان تي في حرونتا وحسبك وطني وكل ايهي مقالة دهار جيسا يا وحو سادك وقهال لاي ارنتا مدوين كي قدن بيسي كتاقنا سومالي لان كاسي او ارنتا سلقة ملتاري اي ماراتك عربتو كي يلان يا مقالة حيباتك بربرا وحانو حقيهو سلقة سيكو تلما ممد آن فايد اولا هاي سومالي لان منهور سيدة يا نون دلو لوين واسيدة وحضر كاوديك حدي ان مركو هرع دي يوم وقفك وسيدة غرارنا وشيقي حسبك وكاقبو ارنتا سلقة بربرا اما بيسك ان كاسي وارن كاسي وحوي ان mid aan dan u ahayn in qaranka waxa weeye mid aafa ah oo ku soo foolay gudahaan jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifka uu ka qabo xisbiga wadanina waa mid cad kaasi oo ah mid diidma ah si toos ah ayuu u diidan yahay sababtu u diidan yahayna ma aha in ay tahay wax horumar ah oo dalka u soo kordhay oo wadani diidan yahay ee waxa weeye ama xisbiga wadani oo arka inaanu dan u ahayn beeskani in gudahaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaqada aynu ku noolahay ee geeska Afrika hadii aan kala qaado oo aan laba u kala qaado arinta madaqada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku horeeyay tan jamhuuriyadda Soomaaliland bislikan laga sameeyay ee laga yageelayo in barbari waxa uu caqabad ku yahay nabadgelyadii ay Soomaaliland ku soo aanamaashay in halkan aynu maanta joogna ku soo gaadhay maanta dalkan aynu jaar ka nahay ee Soomaaliya walaalada ka socda dalkan yaban ee isagana xagan badda aan jaarkanay xuduudana lehna colaad baa ka socda Nuruddin Ibrahim Abdi Nuruddin Dini xogayaha duulista ee xisbiga wadane ayaa sheegay in siyaasadda arimaha dibadda Soomaaliland ay soo gaabtay kuna kooban tahay gudaha Soomaaliland taasina ay ka dhigan tahay mid ay xukuumadda u garwaanka ay Axmed Siilaanyo ay dalka u horseeday talo xumo iyo siyaasadeed aan dejisnayn waxaana markale hadaladiisi ka mid ah sidaa jamhuuriyadda Soomaaliland gunistaagisa waxa lagu dhawaaqay 1990kii shirkii burcus 18kii meey waxyaabaha baahida ugu weyn ay qabtay ee qarankani uu umay waxa ka mid ah inuu aqoonsi caalami ah markii la dooranayo 2019kii xisbiga kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qodobka ugu weyn ee muhiimka ah ee loo doortay waxa uu ahaa in dalkani helo aqoonsi caalami ah kaasi oo uu beesha caalamkana in ka kasbado waxa si cad u muuqata in kulmiye gabi ahaanba taa ku fashilmay Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Riraash telefishinka caalamiga Karsan gudaha magaalada Hargeysa.